بسم الله الرحمن الرحيم adam nahay astaan oo si toos ah ciyaaraha soo toobinaysa horyaal kuryeelada Soomaaliland ee ka socda garoonka ee Abdul Stadium ee magaalada Berbera runtii adeeg 5G oo ah adeegii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliland ee hirgelisay shirkadda Telecom runtii waxa uu qayb weyn ka qaatay in ciyaaraha si toos ah loogu daawado iyadoo uu liba clear leh uu liba tiidiso aad u sareeyso aan umarnay istaagin ee waagii hore marka la eego ciyaaraha si left runtii Facebook muruux noqon jiray mar inuu hoos marna xagga sare ayay xawaarihiisu noqon jiray mar buu isbedeli jiray laakiin adeegga 5G ee shirkadda Telecom hirgelisay runtii waxa uu noqday mid kulistana oo si toos ah loogu daawanayo quality-giisuna aad u sareeyo marka aad baan ugu mahadcelinayaa shirkadda Telecom oo runtii tiknoolajiyada qayb weyn ka ah wadamada imika hormar ee shirkadaha imika hormar ee ganacsiga Telecomna waa hoyga tiknoolajiyada aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaan maamulkooda iyo shirkadooda shaqaalahooda